السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المدرسة سمرلنا وايد السلام مركزتو دوني الدعالي ذيك شو كتابع واحد دوني هنا وحير ما انت كإله هذا كبدي أم عياري كسعودي سومالي لان يو حقاقي سيدا يو حقاق ربشدي هي الرأي كدغدعي سيدا اي دادك رير سومالي اي عينو سينا معنه فرحاد دا اي دماشات كاي كردigan سوسيال ميديا دادك اصو اركيين معنه سومالي لان رباطة كدعني ارتواكو مركا اوهو رسدتان سومالي لان وحوايان عياره سومالي لان وحا كم موقتي وعي قليد لان دالي يرادا رير سومالي لان آن معنه قولادا اسبورتيغا اما محان كورا هذا يقوليها ديت او تبا برادا عرورتا وحا لقربا إن اي اوهد كوعي قليل السمايا إن إرمهم إن وحودة جسين وحودة جسين ده ورمها يو لكن سيدا عاديين كأ معاني وحا كم موقتي معاني وعي قليل الآن با كم موقتي وحا كم موقتي إن اللي يسو كان دالين يرو إن قلوة اللي بمود يسين معاني غير دفاعي سو معاني أنا هين عيار تاك با عيار تي لوغا ديغي وح معاني أما أي أورام موقتي وح معاني غير إسحيان هورتا مدوار دقانا هان أو مدى هير سومالي لان معاني وحايا هاين داد ماركا ماركتي دي دا داقان كي هورا لغو نقضو عيارة هاللي سوو هيسي تيري ريرو وي سوو كبي تيرين ماركا واحد دي عكرتا مالاها حاقا سين ولي كا وضانا لكن كبدو تاس كما حبونا ماركا عهورتا حرومها سبورتيغا iyum xan ku dhahdayay in iyum xan ku dhahday maxay rabtaa iyum xan ku dhahdayay in meelaha dhalinyarada ku kulanto in iyo iskuulada sportiga iyo iskuulada waa meelaha caruurta laga soo dhiso aqligooda waa meelaha caruurta lagu baro inay yihiin dad is ah dad wax wada leh dad wadan wada leh dad wax wada difaacaya oo sharafta wadankooda wada difaacaya oo xuduudaha wadankooda wada difaacaya inay yihiin dad is ah inay yihiin caruurta waxa lagu soo baraa iskuulada iyo xarumaha sportiga marka hadii ay sheekadu marka waxay dhaliilsha waxa iska leh waxa weyn waa tababaradii in dadka taa in caruurta tababaray iyo hay'adda macni u qabilsan ciyaaraha Soomaaliya dadku meel kale u gala galanayaan oo maarayt laakiin asliyan waxa muhiimadu ay tahay in ay caruurta waxa ka muuqatay in adigu dhalinyarada wada ciyaareysay waxa ka muuqatay xogaa wacyi gelin la'aan inay jirto marka insha Allah waxaan rajaynaynaa intaana in laga dhisi doono inay wax ka bedeli doonaan in ay wax ka barteen waxyaabihii maaragtay dhacay marka guud ahaan bana reer Soomaaliland dadku waa in ay fahmaan in ay ummadu dadku u ka dhaxeeyo hadda aad waxa looga hadlayay macni garoonka Hargeysa ku yaala xaafad buu ku yaala reer buu ku yaala reer macni reer meel reer leeyay buu ku yaala reerkaasa marti loo yahay waxa doola yaabo weeye garoonku reer male airportka reer male dekedda reer male dad waxa leh reer Soomaaliland la yiraahdo waxa ka mas'uula hadba dowladdii markaa jirta aniga gurigayga Hargeysa ku yaala inta uu ku yaalo ayuun baan leeyahay oo gurigaasi ku fadhiyo hareerahayga cidda degan iyo waxay dowladdu ka sameynaysaa aniga hawl ii taalamaa marka dadkii waxa weeyaan dadkiina dadkaasa shaki gelinaya intay soo fariistaan social media kaaga sheekeynaya kule meel heblaayo reer hebel baale waa caadi qofka macnihii deegaanaal kale leeyahay reeruhu deegaanay ku kala badan yihiin laakiin haddaad meel deegaan ka tahay oo geeliinu taaqo macnaheedu maaha inaad adigu leeday oo dadka kale ka leeday cid kastoo kala soo degi karta cid kastoo kala kula soo jaari karta dalka waa la wada leeyahay
marka horta waa in dadku fahmaan inaynaan wax kala lahayn, aynu dad wax wada leenahay, laakiin dee aynu kala deegaananahay oynu kala gobolanahay. Qofku inuu gobolkiisa taageero waa sax weeye. Anigu maanta waxaan aad u jeclay inay dad mareer qaado, inay dad mareer inay qaado ayaan aad u jecelay. Laakiin macni waxaan u jecelay inay si sharaf iyo karaamo ku jirto u qaadaan, inay ayagu aaminsan yihiin dhalinyaro reer Soomaaliland la ciyaarayaan ay qaadan karaan guusha iyo guuldaradaba ay qaadan karaan. Waxyaabaha muhiimka ee looga baahan yahay tababarayaashana waa inay caruurta fahansiiyaan inay guusha iyo guuldaradaba la qaato. Qofku inta uu garoonka dhexdiisa ku jiro inuu dadaal muujiyo, ku dadaala inuu kubadda qaado, laakiin marka laga badiyana inay sharaf iyo karaamada ku jirto inuu qofku ku qanco wixii lagu ganaaxay. Laakiin reer hebel maxaa loo ganaaxay? Reer hebel maxaa meesha reera maaha. Matalan anigu imika markaan kuleeyahay gobolka Daadmareer ha qaado. Gobolka Daadmareer laxaqiiqa reer khaasi ma dego. Gobolka Daadmareer waxaa dega ciida gale, waxaa dega Arab, waxaa dega Habar Yoonis. Macnihii maaha meel reer gaar u leeyahay. Majority bay dadka yihiin, qabiilka baa majority ka ah. Laakiin maaha macnaheedu inay leeyihiin meesha maaha. Waxaan xasuustaa meel maaragtay meel Hara Sheekh la yiraahdo kabaabiga, jilibka aan ka dhashay, reerka aan ka dhashay baa berigi hore sheegan jiray. Markaa reer kaloo Habar Yoonis baa soo degay. Reerka waxaan xasuustaa caruurnimadaydii in loo gabi jiray, in loo heesi jiray, la odhan jiray meesha waa timaadeen, horow maydan degenaan jirin, wax noocaas. Imakana reero kale oon Habar Yoonis ahayn baa soo degay. Markaa dadku way isku dhex jiraa, majority baa la kala yara yahay, laakiin dalka waa la wada leeyahay. Meel ay cid gaar u leedahay, airport aad gaar u leedahay, dekad aad gaar u leedahay. Dekadu maxay noqon lahayd haddaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan isticmaalay? Airport muxuu noqon lahaa haddaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan isticmaalay? Maxaan ku leeyahay garoonku muxuu noqon lahaa haddaan ummadda reer Soomaaliland oo dhan isticmaalay? Waxa weeyaan waxay meel kastaaba wax ku tahay waa ummadda reer Soomaaliland oo dhan iyo siday u isticmaalayaan. Laakiin haddii matalan birbiro looga tago reer, maxay ku sameynayaan? Miyay ku dabaalanayaan? Haddii airportka looga tagareen maxay sameynayaan? Ma dayurad gaaray leeyihiin? Marka waxa weeyaan caqligu ha shaqeeyo. Meel cidi leedahay ma jirto. Waxaa la dalba Soomaaliland la yiraahdo ayaynu wada leenahay. Dalkaana hadba cidii mas-uul ka ah ayaa wada leh, ayaa macnihi dowladii mas-uul ka ah, dowladii jirta ayaa mas-uul ka ah. Marka waxa weeyaan dadkeenu waa inay fahmaan inaanu qabiil iyo waxaas macnaanu samaynin ay qarannimadu ka weyn tahay. Wadajirka iyo walaaltinimada inaynu wax ku nahay, taas waa taas oo ciyaaraha Soomaaliya. Laakiin mid ku darso, waxaa laga ciyaaraa, waxaa ciyaara lagu qabtaa, waxaa garoona la tagaa, waxaa garoona la soo buuxiyaa meel ay nabadgelyo taalo, meel ay horumar yaallo, meel uu dhaqaale yaallo. Marka macnihii ciyaaraha Soomaaliland waxay muujiyeen wanaagga iyo dowladnimada iyo maxaan ku idhaahday nabadgelyada Soomaaliland. Laakiin waxoogaa waxaa ka dhiman caruurteena ayay ka dhiman yihiin wacyigelin. Dadka waaweyn ee tababarada u ah ayaana ka mas-uula. Dadku meelo kale qaarkood kula galgalanayaano meelo kale kula galgalanaya, laakiin cid kale oo wax shaqo kuli ma jirte hay-adda ciyaaraha iyo maxaan ku idhaahday iyo tababarayaasha ayaa mas-uulka. Waa inuu balaan u degsanaadaa, waa inay iskuul oo kale weeye, waa meel caruurta lagu rabeeyo, waa meel caruurta lagu tababaro, waa meel caruurta xumaanta lagaga ilaaliyo. Marka xumaantii qayb ka mid a hadday ay wataan qabiilku isku garashadu ceebi kuma jirto, laakiin markaad u isticmaasho qabiilkii wax dadka kale aad ku fogeynayso oo dadka kale ku xumaynayso, waxa weeyaan xumaantii caruurta laga ilaalinayay ayuunku ka mid tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay hay-adda ciyaaraha wax ka baran doonto iyo guud ahaanba ummadda reer Soomaaliland.
qoladii macni damaashaaday reer Soomaaliya iyo nimanka tiifiyada u furtay inay soo aflagaadada Soomaaliland iyo isku dirka shacabka reer Soomaaliland walaalayaalow soddon sanadood baa sugeysay in dhibaato naga dhex dhacdo. Soddon sanadood baa sugeysay in Soomaaliland dagaal ka dhaco, waxba kama dhicin. Marka waxaan leeyahay ninkii maxaa la yidhaahday qofkii naftii qofkii quusan waaye naftiisa quusa, in anagu haddii ay matalan halka Soomaaliya joogta haddaanu joogilayn u marayn maynaanu waqtigaa badan idin gelinlay. Waxaasu maaragta ku mashquuli lahayn Soomaaliya u malayn maayo, iyadoo magaalada Hargeysa laba kooxood mid waliba cashuurta ka qaado umarayn maynaan janis weli aanu kaga hadalno in Soomaaliya. Macnihii aada iyo aada bay waxay ka muujiyeen social media, farxad bay ka muujiyeen, damaashaad bay ka muujiyeen. Marka laba kala daaya, marka wax yari annaga lagu dhacaan inaad damaashaadaan, iyo markuu qof fanaani hadal idin yidhaahdo inaad baroorataan oo waana lagu degtay waana la kala yeedo kurtaan. Macnihi waxa weeyaan maxaa la yidhaha ama adkaysiyo hore lahow, adkaysiyo dambe lahow, ama afeef hore lahow. Markuu qof kelmad idin yimaadana waa cabaadaysano, waa laydinka fadhiyi kari waayeen. Marka Soomaaliland wax yari ka dhacdana waa damaashaadaysan. Soomaaliland dhibaato kama dhicin, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Dhalinyaro ciyaar gudabay siiday u bardoodantay. Bardoodankuna waxa weeye waxa keenay nabadgelyada iyo horumarka iyo dhaqaalaha iyo wanaagga. Wallaahi macni waxa waqti ay ahayd inay geliyaan reer Soomaaliya, waddankooda ay ahayd inay waqti geliyaan, iyagu xaaladda ay ku jiraan aynu ognahay, oo soddon kun oo ciidan oo ajnabi oo ayaga kala ilaalinaya oo cadow kale ka ilaalinayna ayaga kala ilaalinaya ay joogaan inay Soomaaliland ka hadlaan mayhaan. Laakiin garashada halkaa la martay inaad Soomaaliland ay ku mashquusho, maxaan kuraa waxaa ka haboonaan lahayd inaad ku mashquusho oo waqti geliso shanta madaxweyne ee markay isu imanayaan mid mid aaminsan aan lahayd ee mid walba wato ciidamadiisa gaarka u tababara. Xagara waa sida gaar markaad baqasho xagoodha hebel oo wato ciidamadiisa sida gaarka u tababaran ayaa la kulmaya hebel. Shanta madaxweyne iyo shantiina dowladood iyo shantiina waxay kala socda mideeya. Markaasa Soomaaliland ka hadli doontaan. Anagu aanu qabiil isu maagno, aanu isu heesno, aanu isu gabayno, aanu iscayno, runtu markay runta taagto waxaanu u wada macnii dhexda marada ugu xidhannaa inaan dalkayga difaacno, inaan dalkayga badbaadino. Marka ha nagu habsaamina damaashaadkiina baralku idin la sii gaadhay iska sii wata ciyaarihii waxaa ugu dambeysa daadmareeriyo xafil emaroodi jeex. Kuwaasina waxaan hubaa inay guul ku dhammaanayaan iyo nabadgelyo. Ciddii koobka qaadaysa ha qaado, ciddii guusha qaadaysa ha qaado, laakiin ay nabadgelyo ku dhammaanayso ayaan ogahay. Marka reer Soomaaliya waxaan leeyahay walaalayaal, waqtigan aadna gelinaysaan tiina geliya. Shanta maamul goboleed iyo shantiina dowladood iyo shantiina madaxweyne ee isku awoodda ah mideeya, markaasaa Soomaaliland ka hadli doonta. Reer Soomaaliland kolay desma dhaqanaqaano, laakiin weligaynu isu gabi jirno, weligaynu siisay jirno, weligayn qabiil qabiilkan macnihii reer hebel baa sidan yidhi reer hebel baa kanan uguma cusba. Laakiin wax dhibaato oo ka dhaca ma jiraan, isku dishaana ma jirto, in wax isku yeeshaana ma jirto. Dhibaatada ciyaarihii Soomaaliland maanta ka dhacay caalamka oo dhan bay ka dhacaan, meel kasta ayaa maxaan ku yidhaahday ay dadku kala taageeraya, kooxaha kala taageeraya ay macnihii isu gacan qaadaan. Markaa Soomaaliland wax weyni kama dhicine, maxaan ku yidhaahday iska candhuuftiina dub isaga liqa dadkiina mideeya. Marka Soomaaliland cid xaasida iyo cid kastoo istidhaahda dagaal la gal iyo cid kastoo xumaysa wax kasta oo dhibaatooyinka, markaad sidan aad u damaashaadaan annaga waxtar baynu tahay. Midnimaanu ka qaadnaa inaanu dalkayga u midoobinaanu ka qaadnaa, inaanu midnimadayada muujinaanu ka qaadnaa. Marka halkiina kasii damaashaadka kasii wata reer Soomaaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Ciyaaruhu waxay muujiyeen inaynu dowlad nahay, inaynu dad macnihii horumar sameeyey nahay, meel nimca taalo, meel barwaaqa taal, meel
macnihii ay taalo maxaan ku idhaahdaa iyay nabadgelyo ayaa la ciyaaro lagu qabtaa. Marka wanaagii sharaf waxaan ahayn oo muujisay ma jirto. Qabiila sheegaysan qabiiladan iyo waxaas macnihii muhiimaddu waxay tahay waxa weeye in qof kasta oo reer Soomaaliland og yahay markay runta runta tagto in loo midaysan yahay wadajirka iyo walaalinta waddanka. Laakiin dabcan sharafta dagaal maanta cid inagu soo qaadaysa ma jirto oo inu iska difaacayna, laakiin waa inaan sharafta waddanka difaacna weye, inaan sharafta waddanka, wadajirka waddanka, horumarka waddanka iyo midaynta waddanka aynu u midaysanayno weye. Guuliyo gobolnimo aan idiin rajeynayo.